kulan looga hadlayay qorshahawleedka 5 sano soo socotay ee wasaaradaha caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu Kismaayo kaga soo diray Aadan Maxamed Salaad. Kulankan oo ahaa mid wada tashi ah oo loogana arinsanayay diyaarinta istaraatiijiyadda caafimaadka iyo nafaqada 5 sano ee soo socota ee wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa ugu horreyntii waxaa hadal kooban ka soo jeediyay wasiirka xigeenka caafimaadka Jubbaland Dr. Cali Nuur Axmed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland Dr. Axmed Sadiiq. Waa jecelahay in mataqaana arrimo dhaba caafimaadka Jubbaland maantay gacantiinu ku jiraa. Cabdi Cawd ma idinma dataareynaayo, cid kalena idinma soo gungurinayso, idinkaa iskale, idinkaa ka mas-uula, baahidiina idinkaa yaqaana, deegaankiina idinkaa yaqaana, specificada cudurada gaarka idin ah, waxyaabaha gaarka idin ah idinkaa yaqaana, taleecada dhulkiina idinkaa yaqaana. Nin ka yimi Laascaano Cabdi Cawd oo kale ama nin xamar joogo inuu Kismaayo kuu qorsheeyo nasiib darray noqonaysaa, adaa yaqaana biyahaada webiga wuxuu keeni karo. Waa fursad qaali ah weyn, lama soo marin. Marka alxamdulilah 5 sano waxaad noqon doontaan 5 sano dadkii sameeyey hadda kadib markay naga tagaan aad tiraan 5 sano oo soo socota qorshihii lagu dhaqay raggiis kisa ka dambeeyey baa nahay idinka way ragga sameeyey waxa wey waa nasiib wanaag taariikhdaad gelaysaan 2017-2021 barnaamijka lagu dhaqay caafimaadka lagu sikan loogu dhigay Jubbaland. Sidoo kale waxaa hadal kooban goobta ka soo jeediyay agaasimaha siyaasadda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Aadan Cabdi Sheekh, waxaana isna dhankiisa uu sheegay nidaamka federaalka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah in la dejiyo adeegyadii bulshada oo loo geeyo meel alal meeshay joogaan shacabka oo dhan, la geeyo tuulo ilaa degmo ilaa iyo heer gobol. Marka waxaa muhiim noqotay oo laga maarmaan noqotay in istaraatiijiya kasto iyo siyaasad kasto ay leedahay wasaaradda ama qarankaba uu leeyahay laga qaybgeliyo dadka ku habboon istaraatiijiyadaasi shaqada ku leh, gaar ahaan dadka maanta loo yaqaano service providerska ama dadka adeega caafimaadka bixiya. Dhanka kale, kulan ballaaran oo lagu taageerayay xildhibaan Cabdullaahi Shaacir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay qaar ka mid ah qaybihii kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalay kulankaasi. Waxaan u sheegaynaa in ay maanta dhacday doorasho xaq ah oo doorashadii hore u dhacday oo xaq ahayd oo lagu soo doortay mudane Cabdullaahi Shaacir, xildhibaan Cabdullaahi Shaacir. Waxay ahayd doorasho cadaalad ah oo sinaan leh oo aad iyo aad loogu tartamay oo goobjoog ay ka ahayd beesha caalamka oo goobjoog ay ka ahayd guddiga doorashooyinka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Television-ka Qaranka, magaalada Kismaayo.